marka qaraxaas labaad uu dhacay, taas aad igu yaab badneed oo igu saameyn badneed iguna naxdin badneed. Haddana xilligaasoo aan ahaa hooyo oo markaas something ku jirta waqtiyadii xilligii 7 bilood meelahaas ah. Adigoo uur lahaa shaqaynaysa? Shaqaynaya 7 bilood meelahaas ah. Anoo marxaladaas ku jiro kamerada wata ee shaqaynaya shaqadaas ku dhex jiro, qarax markuu dhacay oo meesha afka soo gelinayay, kii labaadna anigoo taagan oo dhacay. Laakiin nasiib wanaagana waxba maanan ku noqon, balse dad badana waxay la gaartay. Ma jirto marka xilligaas cabsi ubadka calooshaada ku jiro iyo uurka aad leedahay iyo shaqada aad xoogaa waa dawaqsamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelka xiisaha wararka iyo barnaamijkii aad aalaabay inooga barateen ee xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka. Magaca barnaamijka marka aad maqashaan waxaad dib u milicsanaysaan in uu barnaamijka marti ku yahay mid ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, suxufiyiinta waa kuwa ugu nugul dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana goobjoog ka ahaa inta badanna saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, maadaama inta badan ay ku dhex jiraan bulshada oo ay ka dhex shaqeeyaan. Waxaana dhici jirtay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in si gaar ah loo taargad gareeyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba, maadaama barnaamijkan aan dib u xusuusinayno suxufiyiinta, bal wixii dhacay iyo weliba kaalinta ay ku lahaayeen iyo saameynta ay ku yeelatay, ayaa maanta waxaa halkan marti iigu ah Xamdi Cali Axmed Xamdi Ladan oo iyadu ka mid ah suxufiyiintii ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xamdi, soo dhawo. Waa mahadsantahay Cabdiqaadir Koronto. Waa ku dhawaahay. Horta marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa martiqaadkiina xafiiskiina ay u casuunteen. Haddii aad tihiin baahda xiisaha wararka, waxaan aada idinkaga mahadcelinayaa casumaada ay sameyseen. Marka xiga, runtii suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdiqaadir sidaad ogtahaba marxalado kala duwan ayay ku shaqeeyaan, khaasatan inta badan aniga waxaan ka mid ahaa wariyaashii aadka uga soo shaqeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo runtii ah magaalo runtii wariyaashu ay shaqada ugu adag ee adduunka laga hayo maanta, magaalooyinka ugu aadka ugu adag ay ka mid tahay. Xamdi, bal arrimaha suxufiyiinta iyo howlo fara badan oo aan jecelnaa inaan maanta halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno aan u soo laabanaynaa, balse Xamdi, bal markii kugu horeysay warbaahin aad ku soo biirto amaba uu hirgalo hankaagii ku aadanaa inaad noqoto gabar suxufiyada, goormay ahayd? Maasantaa Cabdiqaadir, sanadii 2008 ayaan aniga kusoo biiray bahda saxaafadda. Markaasoo aan ka qalin jabiyay iskuul la oran jiray Almuxaba oo runtii lagu barto warbaahinta ama saxaafadda markii degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Runtii iskuulkaas markii aan ka qalin jabiyay kadib, waxaan ka shaqo bilaabay shaqada ugu horeysay Radio Simba, oo markaas aan ka akhrin jiray barnaamijyada haweenka iyo caruurta, maadaama aad aan u yaraa oo inta badan barnaamijka caruurta lagu casuumo ilmaha aad ku yaryar, laakiin hubigoodu yahay saxaafadda. Runtii meeshaas ayaan horta saxaafad kusoo bilaabay. Isla 2008 dabayaaqadeeda waxaan ku biiray idaacad la yiraahdo Sahan Radio, oo waxaa igu xigtay oo aan hadda shaqeynin, laakiin waxaa igu xigtay Radio Soomaali Weyn oo 2009 ilaa iyo 2010 aan ka shaqeynayay. Kadib websaydyo iyo badan oo warar ku qoray oo kamid yahay Sahal website la yiraahdo .com way jiraan. Waqtigaas markaas aan websaytka ku wareegayana waxaa xirantay idaacaddii shaqadii waxaa joogsatay Soomaali Weyn oo markaas xirantay. Runtii Cabdiqaadir, way fara badan idaacadaan kasoo shaqeeyay, balse wixii ka dambeeyay 2012 dabayaaqadeedii waxaan ku biiray idaacadda la yiraahdo Banaadir oo muddo dhowr bilood kadib aan ka shaqeeyay. Kadib 2013 waxaa la koosaday haddana Radio Shabeelle. Shabeelle 11-kii ma ahayd? 13-kii lama ahayd? 13-kii. Inay ka horeysa jecla? May, aniga 2013-kii aan ka shaqo bilaabay. Ka hor markaan is arkaynay meelo kale ka socotay. Marka warbaahinadaas kala duwan aad kasoo shaqeysay,
ma waxaad ahayd qof warka banaanka u raadiya mise dadka xarunta ku sugan, ilaan hawsha warbaahintu way fara badan tahay? Inaa maasan tahay Cabdiqaadir. Runtii horta shaqada saxaafadda tan ugu adag waa reporterka oo ninka la dhaho waraadiyaha oo qofka warka banaanka ka keena. Anigu shaqadeydu waxay ahayd reporter, inkastoo sometimes aan geli jiray barnaamij soo saare aan ahaa, barnaamijyada qaar aan qaban jiray sida caweyska iyo haweenka iyo barnaamijyadaas inkastoo aan qaban jiray, haddana shaqada ugu adag ee aan runtii ugu badanaa ka shaqeyn jiray oo aan ku magacownaa ama aan ugu xisaabsanaa idaacaddu waxay ahayd reporterka. 2014 Agoosto ayaan waxaan kasoo tagay Shabeelle, Agoosto ilaa iyo 2014 December ilaa iyo January 15 waxaan u shaqeynayay Puntland TV oo aan wakiil warad uga ahaa magaalada Muqdisho, xafiiska Muqdisho markaas ka howlgalayay. Markii dambena Puntland TV waxaan ka noqday dee qofka reporter ah oo haddana magaalo keligiis joogo, waa dareemi kartaa kamaradeyda, editingkeyga iyo everything anigaas qabsanay. Wow. Reporter iyo cameraman iyo editing everything isku ahaa. Xamdi, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dad badan oo aan magaalada Muqdisho waagaas goobjoog aanan ka ahaynna isweydiin karaan, sidee gabar marxaladaas adag iyo weliba xaaladda lagu jiray ay ugu sahlanaan kartaa in ay riboot u raadiso qaybo ka mid a magaalada Muqdisho? Horta waa maasanta Cabdiqaadir. Mar kale marka aad runtii adigu aad tahay qof dhalinyaraa ee hubi aad leedahay, hubigaasna aad jeceshahay inaad ka gulgaarto, runtii markasta waxaad ku dadaaleysaa sidee hore ugu socotaa. Waxaad ku qasban tahay inaad bulshada nooc walbay yihiin inaad la jaanqaado amaad la fahanto. Waa sax, way adag tahay sida magaalada Muqdisho gabar dhalinyaro ah ay uga shaqeyso, ay riboot uga raadiso, uga keento, balse xaqiiqada waxay tahay qofka waxay ku xiran tahay kartidiisa iyo dadaalkiisa habeynta la gaaro. Anigu waxaan ahaa qof aada u dadaal badan. Every morning markaan soo tooso waxaan telefoon ku raadin jiray riboodyada ugu muhiimsan maanta ee lasoo qaadan kara meesha meelaha ay ka jiraan. Taas ayaa ii sahli jirtay inaan helo newska ugu toobsan magaalada. Markaas waxaa laga yaabaa maalintaas meesha reporterada magaalada Muqdisho ay one news ee kula noqonayaan xarumahooda, anaga inaan waxaa laga yaabaa 4-5 news aan keeno laga yaaba oo meelo kala duwan aan kasoo qabtay. Xusuusaa dib ii gelisay waa aan muxuu ahaa isheeg saas u xala xamaalin jirna way jiri jirtay, bal meelahaas reportka loo raadinayo ma jirtay meelaha qaar oo walwal iyo walaac uu kaaga soo furmaayo, misena aad ka walwalaysid in dhibaato ay kaasoo gaarto? Horta waa maasan tahay Cabdiqaadir. Runtii markasto magaalada Muqdisho walwalka ugu weyn shacabka dhan horta ugu haaya, ha ahaado wariye, ha ahaado ganacsade, ha ahaado qofka shaqaalaha dowladda, dhinac walba, waayo magaalada Muqdisho qaraxyadeeda badan ma ogta. Inta badan qaraxya ka dhaco, qaruxuna markuu dhaco dhowr qofood buu saameynaya, only one person ma qabsanayo. Soo marka inta badan waxyaabaha aad kuga baqi jirnay waxaa ka mid ahaa in qarax u dhaco meesha markaas aan joogno, oo inta badanna barnaamijyada lagu qabto hoteelada, annaguna waxaan ahayn dee inta badan dadka u doona hoteelada barnaamijyada ka dhacayo. Markasta oo aad ama xarun dowladeed aad war u doonto ama aad hoteel war u doonto, adigoo isdhahaya maanta adigu ku jira maala soo geli doona ma dhib ka dhici doona ayaa markasta warka ka keenayna horta. Laakiinse qofka wariyaha ah marka hubigiisu war u yahay, maanta xataa waxaa dhaceeda qarax markuu meesha ka dhaco, dadka meesha ka kala cararayaan inuu asagu cararo, ilaan newscas inuu helo rabaa. Marka taas daraaddeed waxaa ka shaqeyn kara shaqada noocaas oo kaleeta qofka aaminsan qadarta Ilaahay. Nambarka koowaad waa inaad qadarta aaminsan tahay. Talabaad oo ah inaad kaa go-an tahay maanta inaad meeshaas news ku keento oo warkaaga aad kula noqoto xaruntaadii, shaqadaada aysan habsan gelinin waxyaabahaas oo adiga niyadu kaasoo galay maanta oo aana wiila dhicin oo aadan hubin inay dhacayaan in kale. Waa tahay marka goobahaas aad wararka u raadinaysay, ma jirtay goob aad goobjoog ka ahayd oo dhacdooyinkii walaaca aad ka muujinaysay mid ka mid ay ka dhaceen?
waa mahadsantahay cabduqaadir. Runtii dhacdadii iigu xanuunka badnayd 2013-kii intii aan u shaqaynayay idaacadda telefishinka Shabeelle ayaa waxaa ka dhacday guriga hooyooyinka ee ku yaala Xamarweyne. Guriga hooyooyinka qarax baa dhacay. Qaraxaas markuu dhacay aniga hooyooyinka kusoo socdaan kusoo dhowaa. Markii aan soo marayo dhanka ceelgaabtaan ka imaaday, markii aan dhabarka dambe iskaashitooyinka aan soo maray yaa qarxi dhacay. Kii koowaad gaari u ahaa meesha oo markaas lagu baaki lahaa u ahaa. Qarxi koowaad markuu dhacay aan qof walba uu gambad galay, ilaan qarax markuu dhaco Muqdisho waa taqaanaa xabadaa dhacay. Qof walba markuu gambad galay waxaa dhacday inaan meeshii imaaday oo anoo rabay inaan niyuuskii qarxi wixii dhacay aan rabay inaan duubo. Haddana markaas idaacadda Shabeelle sidaad ku taqaano qeyb TV ahna way lahayd oo markaas kameran waa watay oo markaas aan wax ku duubahay. Sidaas daraaddeed qarxi markuu dhacay yaa isla markii anagoo meeshii taagan qarxi kale dhacay. Qaraxa kalena wuxuu ahaa qof ismiidaamiyey oo markaas ku labisnaa dharka oo isheeg qaraxa ku xiran yahay. Soo marka qaraxaas labaad uu dhacay, taasa aada igu yaab badneed oo igu saameyn badneed iguna naxdin badneed. Haddana xilligaasoo aan aha hooyo oo markaas samtan ku jirta waqtiyadii xilligii 7 bilood meelahaas ah. Waxaan dhalmadooda ana uur lahaa markaas. Adigoo uur lahaa shaqaynaysa? Shaqaynaya 7 bilood meelahaas ah. Anoo marxaladaas ku jiro kamerada wata ee shaqaynaya shaqadaas ku dhex jiro. Qarax markuu dhacay oo meesha afka soo gelinayay, kii labaadna anigoo taagan dhacay. Laakiin nasiib wanaagana waxba maanan ku noqon, balse dad badan wax yeelada gaartay. Ma jirta marka xilligaas cabsi ubadka calooshaada ku jiro iyo uurka aad leedahay iyo shaqada aad xoogaa waa dawaqsamay oo waa dareemi kartaa markuu qarax dhaco. Dad baa go-gu ahaya, dhiig baa meesha wadana noqonaysa, meesha uuro iyo wax qaab kale isku bedelaysa. Marxaladii meesha isla markii isku bedeshay yaa saameysay oo xoogaa waa dawaqsamay. Anoo marka meesha ku dhacay aliga soo qaaday meesha Samir igu dambeeyay, marka dambana gaariga idaacadda lagu soo qaaday. Marka inta aad uurka lahayd oo kale ma jiray marka muxuu ahaa inaad ka baaqsato goobaha qaar iyo talooyinku aadan maadaama aadan ahayn sidaadii hore? Xaqiiqatan horta qofka dhalinyarada ah markasto hami uu leeyahay ama shaqada markaas uu jecel yahay inuu kusoo caanbaxo mise magac uu ku yeesho khaasatan saxaafadda, ani waxaan aaminsanaa saxaafaddu inay tahay balwad. Sababtoo ah qofka jecel inuu saxaafadda ka guulgaaro marxalad kastoo markaas uu la kulmo wuu ilaabaya, hore ugu sii soconaya, wuxuu raadinayaa sideed ugu gaarta oo hore ugu sii socota. Saas daraaddeed aniga marnaba imaysan cabsi gelin, mana aanan ka joogsanin. Laakiin xoogaa way jirtay talo xagga maamulka idaacadda ka yimida oo ahaa inaan meelaha noocaas oo kaleeta wax ka dhacaan xataa haddaan kaaga dhowaa aan kasoo tago oo aanan niyuuska keenin. Waayo markii horeba aanan la ima dirin, laakiin hooyooyinka waxay ahayd saldhig wariyaasha isugu yimaadaan. Maadaama saldhig wariyaasha isugu yimaadaan ay u ahayd fadhigoodii anoo usoo socdo wixii aan la kulmay, saas daraaddeed unbay ku dhacday moogii. Ma ahay news markii hore aan qaraxa ahaanta ugu doonay mise la idira ma ahayn, oo dadka anigoo kaleeta aada baa loo dhowraayo, inta badan xataa ribood looma dirso. Laakiin ana waxaana qof aada u adag oo marxalad kastay ku jirto ku shaqaysaana. Maasha allah, runtiina daawadayaal waad dareemi kartaan xaaladda magaalada Muqdisho iyo marxaladda ay ka shakeynayso iyadoo xaamilaha oo yacni ii sheeg culayska ay leedahay waad dareemi kartaan. Waxayna muujinaysaa sida gabdhaha Soomaaliyeed ay u adag yihiin oo ay marxaladaha qaar ugu dhabar adeegi karaan. Xamdi, Muqdisho waxaa jiray muxuu ahaa isheeg xaafado ka mid ah wariyaasha degan si gaara in loo taagargadeynayo oo bartilmaameed ay xiliyada qaar ay ahaayeen. Adiga ma jirtay bartilmaameed iyo cabsi ku aadan inay kusoo wajahday muddadii aad ka howlgelaysay magaalada Muqdisho? Maya, ma dhicin weli cabsi ama aan ka qaaday ama wax isoo raadsanaya ama ayahan jaba intaba ma arkin. Xamdi, marka laga hadlayo fanka oo kale,
waxaa jiro fikrada ay waalidiinta iyo bulshadu ka aaminsan yihiin. Marka laga hadlayo gabdhaha suxufiyiinta, fikrad intee le'eg ayay ka aaminsan tahay bulshada oo ay ka qabaan gabar suxufiyada ama gabari inay muxuu ahaa ka shaqeyso howlaha warbaahinta? Horta wallaahi Cabduqaadir, sida runta ah saxaafadu waa indhaha bulshada, wariyuhuna saxaafa wariyaha wariyuhuna dadka shacabka unba wax u sheegaa iyo bulshada dhageysanaysa maahan ama daawanaysa maahan, ma aha wax oo kaleeto maanta isma lihi hoosu dhac buu keenayaa saxaafadu. Wariyuhu wuxuu keenayaa waa horumar, wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyin dhacay mise laga yaabo in sida duufaano kale markay soo socdaan xilliyada soo socdaan meediyaha dadka loogu gudbiyo oo digniinta loogu sameeyaa waxyaabo soo socdo oo kaleeto ama wax markaas waqti xalkaas taagan. Tusaale, haddii adduunka cariftiisa meesha waxa geeda ay wax ka dhacaan 1 minute ayuu wariyuhu ku gaarsiinayaa intaasoo malaayiin oo qof. Taasi marka waxay sabab u tahay, waxay ku tusinaysaa gabar ha ahaato mise wiil ha ahaado, wariyuhu inuu bulshada kaga jiro qayb muhiim ah. Shaqada ugu muhiimsan shacab ama bulsho loo qabtana inuu bulshadiisa u hayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay xamdi ahaan gabadha saxaafadda ka shaqeynaysa waa gabar horumartay oo horumar sameysay oo gabdhaha kale wax dheer aqoonteedana ku meel martay, dadkeedana shaqo fiicantii ugu shaqatii ugu macquulsanayd ama ugu fiicanad u haysa. Taasaan ku qiyaasi karaa mooyaane anigu ismalihi marnaba in gabar waxaad leedahay bulshadu wax fikrad gooni ay ka aaminsan yihiin ma jiro. Bulshada inta wax baratay ee caaqilka ah gabadha sucufiyada waxay ka aaminsan yihiin gabar horumar sameysa, ayay ka aaminsan yihiin waa gartay. Waxaan halkaas uga soo gudbinaa howlihii muxuu ahaa sheeg goobii aad kasoo shaqeysay iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee Muqdisho. Markana maadaama muxuu ahaa sheeg arrimo siriyaas aan ka hadlaynay, xoogaa bal waxaan isku dayaynaa inaan dib idin soo celinno. Xamdi, xirfadan saxaafadda marka laga soo tago ma jirta xirfado kale aad leedahay? Waa mahadsanta Cabduqaadir, ani professionkayga saxda horta waa saxaafadda oo aan kusoo hana qaaday oo aan kusoo bartay oo aan kusoo shaqo bartay oo wax badan aan kusoo qabtay, balse anigu now hadda waqti xadarkana joogo waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Labada kun iyo waxaa saxaafadda shaqadeeda aan ka shaqeysay officially ugu dambeysay 2014 dabayaaqadeeda ilaa January 2015 ayaa ugu dambeysay. February 2019 waxaa la ii magacaabay gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka shabeelaha dhexe. Waxaan ka shaqeynayay arrimaha bulshada muddo 2 sano ah ayaa xilkaas hayay. 2 sano xilkaas aan ahay waxaan wax badan ku bartay mas-uuliyaddu waxa ay tahay. Markii hore waxaan bartay sida dadka wax loogu sheego, sida siyaasiga loo wareysto, in badan waxaan bartay bulshadu inay mar haddaad suxufi tahay inaad bulshada qayb muhiima kaga jirto. Laakiin hadda waxaan bartay sida loo hogaamiyo bulsho. Waxay i bartay jagadaas la ii dhiibay oo dowladdu ii dhiibtay, anigoo aada uga mahadcelinayo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee xilkaas ii magacaabay 2015. Waxay aada ii bartay runtii mas-uuliyaddu inay tahay wax aada u adag. Waxay i bartay sida bulsho loo maamulo. Waxay i bartay hooyooyinka Soomaaliyeed macnaha ay ku fadhiyaan. Su-aasha ugu horreysay oo markaan gobolkaas tegay, shirka ugu horreeya aan qabtay haweenkii markaas joogay Jawhar, waxay ahayd hooyo hooyooyinka ka mid a waa xasuustaa, waxay igu tiray meetingka ugu horreeya markaan yeelanay oo aan isbaraaye, waxay igu tiri hooyo aad gudoomiye noo noqotid maxume, adigu hooyo ma tahay maadaama hooyooyinkii maamulayso, aadna waa u baryaraa intaan xoogaa waa ka baryaraa. Markaasa waxaan ku iri haa, anigoo markaas wiilkayga curadka ii jooga xilkaas lay magacaabay, markaasaan ku iri haa waan noqday. Markaas waa markay ileedahay waan maamuli kartaa waan ku ogolnahay, laakiin hooyo xanuunkeeda iyo macnaheeda daadan fahamsaneyn marnaba mana maamuli kartid. Marka taas waxay ula jeeday sidaa anigu fahmay in u baahan tahay dad qof u dhimriya, waayo inta badan marka barnaamijyo la qabanayo
ama wufdu imaanaya ama xasuumaad ay jirto ee maamulku ama isu soo baxay ay jiraan ama fantasi ay jiraan maalmaha oo maalmaha xurriyadda oo kale iyo maalmaha lagu xuso dhalinyarada oo kaleeto iyo maalmaha astaanta gaarka leh inta badan waxaa la soo bixiyaa haweenka haweenka marka la soo bixiyo qoraxda soo istaagayaan intaasoo saacadood taagnaanayaan ee tusaalaha wufdi oo kale markuu imaanayo haweenkii inta loo soo labiso qoraxdaas la istaajinayo leenka la gelinayo waxay u baahan yihiin inay maamusho qof u dhimrisa macnaha ama odan kata oo dareemaysa qoraxdaasay taagan yihiin ka fakarta biyahay cabi lahaayeen ka fakarta maadaama sometimes marka wufdi lasoo dhaweynayo kale ilaa airborka la aadayo ee ka fakarto gaadiidka lagu qaadi lahaa runtii taas waxay ku tusinaysaa su-aashaas waxay tusisay inay u baahan yihiin hooyooyinka qof u dhimriya qofka maamulkooda haayana uu yahay qof dareemi kara marxaladay ku shaqeynayaan maalintaasna xaqooda usoo dhicin kara iyo dhididkii kulaylkii qoraxdii kusoo baxay shirarkooda waa tahay daawadayaal waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe muxuu ahaa xamdi waan kaa iloobay waxaan ku leenahay kusoo dhowo magaalada Nairobi Muqdisho muxuu ahaa aan ku soo wada shaqeynay hadda waayahan dambe halkan ayay nooga sheedan tahay inta aad sii joogtidna waqtiyo fara badan waan wadaagi doonaa oo muxuu ahay sheeg barnaamijyo fara badanna waan ka wada qeyb geli doonaa xoogaa waxaan ka sheekeynaynay shaqshaqshaqe iyo xoogaa muxuu ahay sheeg murug murug iyo ani mar walba jecel asxaabteyda inaan ka farxiyo ku dheh hal sheeko kacnooga sii horta maanta cabdiqaadir wallaahi horta waa maadsan tahay sheekooyinka inta badan marka saxaafada laga shaqeynayo aada baa la isu fartaagtaagaayo adoo laftarkaagu waa taqaanay oo waagii aad ka shaqeynaysay xamar waxaan u malaynayaa markaas inaad u shaqeynaysay TV-gan Somali Channel shaqeynaysay nin la dhaho Black Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black walaalkay halkana ka salaamayna Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black iyo adiga runtii Somali Channel ee Nimco Nimco Maxamed Bashiir hadda Nairobi joogta Nimco Maxamed Bashiir iyo iskaas horta aad uga xasuustaa inta badan marka yimaadaan TV-yada kale inkastoo barnaamijyada ka dhacayo macnaha ay aad ay u jeclaayeen dadka barnaamijyada qabsanaya ila TV-da aad u jeclaayeen laakiin lacagta ma ogola waa TV-da lacag badan rabaan TV-ga rabaan laakiin TV-ga lacag badan rabaan marka waxay dalban jireen idaacadaha ana marka inta badan marka meel la tago aad u jeclaa inaan leader ka noqdo meesha adiga hoggaamiye inaan ka noqdo waa hoggaamiye waayo hadhow lacagtaas oo dhan ina adi koosimaad lacagtaas oo dhan leedii baa mabtaa inaan maamulaa rabaa marka marka si caadi ma u maamuleysaa mise qayb waxaa jirto adiga kugu soo aadeyso oo ka madax banaan ayay qaybaha ay qaadanayaan wallahi horta aad u qaadato deeqada marka ka hadlo horta aniga xaqa waa iska ilaalin jiray ilaa haddana sidaan ahaa waa iska ilaaliya laakiin midda meesha taala waxay tahay xaqiiqda waxay tahay qofka dhalinyarada ah markuu soo shaqo tago markasta gurigiisa uu noqonayo wuxuu jecel yahay inuu wax unjaabka ku haysto oo haba yaraata ama badnaatee sababta hogaaminta u jeclaan jirin wax kale maahane marka aan ayaga xaqooda usoo dhiciyo inaan aniga wax gaar ka dhacsado qolada wax loo qabanayo taas waa u jeclaan jiray marka sheekooyinka qosolka badanaa rabo inaan ku taabto waxaa ka mid ah waxaan isku dayi jiray maadaama aan inta badan wareysiyo iyo reportkaas iyo aan aad u active ugu noqday waxaan isku dayi jiray qolada markaas barnaamijka qabanayso inaan ka dhaadhacsiiyo in TV-ga meesha soo galo sababtoo ah TV-ga markii hore waa balakensil rabo soo maaha cabdiqaadir oo kale koronto kale waxaa iska jooga oo banaanka jooga waxaa laga yaabaa meesha barnaamijka dhacaya inuu imaaday soo waxaa dhacayda marka laakiin barnaamijka ay dhaheen anaga TV lacag baan rabaa ma awoodi karno marka meesha adii lacagtii badnayd waxaan leeyahay kala bar bixiya ilaan wuxuu waa news moogta newsna waa news marka saadi waa soo deenaysaa hadaa qofka nay sheedo marka waxaan isku dayaa inaan lacagtii loogu talagala TV-ga inta af Soomaali uga soo qaado adii kala bar ku siiyo okay si adigina wax weeshi aadna waa wel adigana warkii ayagana u helaan
والله horta waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed inay si wax badan ay waxa hadda ay ka hadlaysa lacagta ay ka hadlaysa aysan fahamsaneyn. TV-ga oo kale hadda tusaale ahaan RTM ku socdo hawada uu ku jirana lacag ayuu ugu jiraa. Waxaa laga yaabaa ii sheeg muddo sanada in laga shubo intaasoo $1,000. Marka waxyaabaha lagu fududeynayo adeegyada qaar waa waxa dadka qaar laga qaado, ma ahan barnaamij walba amaba sheeg dhacdo walba in dhaqaale looga baahan yahay, laakiin dhacdooyinka qaar ee aan interestiga TV-ga iyo bulshada aan ugu jirin oo ayaga raba in warkaas loo baahiyo waayo dadka dhaqaalaha laga qaado oo wax shuruudka loo yaqaan laga helo. Dadka qaarna ayadoonan aysan ahayn in muxuu aha ii sheeg aad lacag ka qaadid ayaa garashada ayaa lagu kala sareeyaa, waxa ay garanayaan qofkan kuusoo shaqo tagay ee kula shaqeynayo bal inaad muxuu aha ii sheeg transportation aad siiso. Maalintiina ugu qosol badneed aan ku sheegaa qosol lama la dhihi karo, naxdin iyo qosol intaba way isugu jirtaa. Adi sheeko waa noosoo qaba weysmugta, anaa sheeko noosoo qabanayo. Allah u naxariiste Maxamed Dheere ayaa wuxuu sameeyey 4 xilligii uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Nimco Xasan adiga ayaa barnaamijka wariyaasha noo qaabilsanayd, iskuuska Sayidka iyo muxuu aha ii sheeg wadada Maka Almukarama waxaa joogaan ciidamada Itoobiyaanka, meesha ka hooseysana waxaa joogaan, waagaas ma jirin maxkamad iyo iraade waxaas ma jirin, muqaawama la isku dhihi jiray waagaas ciidamada dhan. Muqaawanadan marka waxay joogaan Sayidka marka laga soo degaan degay joogaan meesha guriga Maxamed Dheere uu ku yaalana waa taqaanaa. Mar laala markii ay dhammaatay wixii waxaa la dhahay waagaasna hadda ii sheeg lacagtii waa la nidaamiyey, nidaam gooniya ma jirin, meeshii ayadaheeda laga soo qaadi jiray lacagta. Marka waxaa la lagu maqan yahay waa la soo qaadayaa u kaadiye, lacagtii ayaa la keenay adiga hal bac mi qof walba anaga naga mid ah shilin Soomaali bac buuxda uu wataa mafahanta. Markaasa waxaa la lahay waa la baxayaa. Intii aadaysaan waxaa aadaynaa ani waxaan u hoyanayaa Zoobe, asxaabta qaar waxay u hoyanayaan Bakaaro, madiine dhinacaas naguma jirin. Markaasaa soo baxnay markaa imaanay iskuuska Sayidka waxaa la dhahay xagee u socotaan, Itoobiyaankeen nagu dhegeen, intaa ka degeenaa muwaalantihiin, xilliga fiiriya 6 saac habeennimo waa 6 saac habeennimo, gaari iska dhaafi xitaa muxuu aha ii sheeg xayawaan jidka hadduu maro waa la xabadeynayaa, naftiina ma haligeysaan, ma idin deyn karnaa anaga. Meesha laga dhigay xarunta baarlamaanka ayayba saarayhiin muxuu aha ii sheeg Itoobiyaanka saarayhiin meeshay joogaan. Markaasa waxaan dhahnaa anaga ilaa ilaa gudbeenaa adiga markii dambe amraa la siiyey waxaa la mas-uulka ma ahdiin hadday gudbaan faraha ka qaada gaariga wadan mugse waa gaarigii muusijiso intuu gudama mugse meel halista markaa ku jirtid loo dabaano. Mar alaala markii Sayidkan kasoo degaan degna oo aan mareyno meeshiiyo biyaha fariisanaya ha gaarigii ma dami karo dem ya wixii tukaame meesha ku yiilo furfurnaa yaryarka ahaa hala kala cararo Itoobiyaankii soo galay gaarigii waa dem anaga waaye mugdiyaana ku jirnaa iftiin kuma jirno ilaa amarkiis qaar annaga naga mida balaaga nala socday adiga waa badneen wariyaal badan muuse gaariga wadaay waxaa ku soo dhacday in muxuu ahaa ii sheeg aan sameyno qorsho inta gaariga laga hagaajinayo inaan annaga aan banaanka u baxno iftiinka istaagno qosol qosolkaas cabsi waa maaha qosolki dhabtaa maaha waa iska qosleynaa micnaha xitaa aad wax ii sheegin waa iska qoslaani waxaan diidanaa inta sadqaan il xabad lagu soo furo oo lagu arkay inaad weerar tahay inaa weerar ahaa meeshii qosolkiiyo maqleen way noo imaadeen adigi maxay dhahay muwaalantii jid maqatiin meesha taagantii maxaa waay meesha aad ka imaateen iyo xilligii aad socotiin meesha taagantii anaga hadda dagaalan diyaar u ahayn inaan idin soo xabadeenno ee qosolkiina maqalno waa noo imaadeene qosolkii aan qosol ugu sii darnay inta gaari la nooga hagaajinaya meesha aan muxuu aha iskala qoslay. Marka waxaan kusoo xasuustay muxuu aha ii sheeg sharuurkaas aan kusoo xasuustay waxaan wadanaa bacbac lacaga waa wadanaa
laakiinse halista aan soo galnay iyo marxaladda aan soo gudbeynay iyo xilliga aan raadinayna inaan gudubno weliba aniga zoobaa u hoyanaya zoobada aan u hoyaanayo ma jirto waddo aan maro oon ka baxo meel walba way xiran tahay ugandeeskii oo ishag markaas cusbaa wixii oo dhan wadooyinka wallaahi wariyaasha muqdisho kasoo shaqeeyey xilliga anaga iyo adigii tiimkan aan shaqeynaynay iyo wixii ka horreeyaba xaqiiqatan waxay mudan yihiin haddii maanta la bixinayo Nobel Peace Prize wallaahi waxay mudan yihiin abaalmarinada caalamiga dadka ugu mudan ee la siiyo abaalmarin marme caafimaad kale iyo nabadda leh muxuu ma nabadgeli karaa leh intisleem waxay shaqada heli karaan marka abuunabad leh aan ku noolaa karno alxamdulillaah walaal waxay mudan yihiin dadna waa ku dhinteen dadna waa ku soo dhaawacmeen qaar baa xubnoodii ku waayey dadka qaar baa maxayta ii sheegaa laakiin ilaahay anagu nagu nabad yeelay alxamdulillaah inta ilaahay ku nabad yeelan ilaahay si nabad yeelo wallaahi inta ku dhamaatay kulli shay maktub min indillaah marka taas dad aaminsan tahay kaana go'an tahay inaad bulshadaadu shaqeyso mar walba meesha aad rabto waa gaaraysa nomaasanta cabduqaadir waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ead igu casuumtay xafiiskaaga sida quruxda badan ay la soo xiriirtay oo aad iisoo raadisay runtii cabduqaadir bulshada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago wuxuu ka mid yahay dadka runtii aadkii ugu soo dhoweeyey magaalada ta Nairobi aad baa kugu mahadcelinayaa wariyaashu meel walba ay tagaan waa iska warqabaan maaqaan anigu dadka kale waxyaabaha kale iskala soo shaqeeya inay iska warqabaan laakiin saxaafaddu mar walba waa friends waa saaxiibo waa walaalo waa dad isla soo halgamay cabduqaadirna wuxuu ka mid yahay dadka aan magaalada muqdisho iskula soo jabhadaynay oo ribootka iyo sharuurka isla raadin jirno ka mid yahay adi sharuurka meel iska dhigaadi kaas shaaxalaa kudhe ribootka leedhay iyo shaqada leedhay runtii xamdi anaga ii sheeg channelkan xiisaha wararka hadda barnaamijkan xusuusta wariyaha xiisaha wararka waxaan ugu talagalnay bal wariyaashii maadaama ay yihiin dadkii xogta ay ku jirtay in xogtaas dahsoon ay bulshadooda la wadaagaan xusuustooday dib u celiyaan dhacdooyinka qaar ee goobjoogu ahaayeenna inay bulshadii la wadaagaan si ay u noqoto wax muxuu ahaa ii sheeg kaydka galo oo xog looga helo waxaa suurtagal ah dhacdada sawirka guud aa ka bixinaysid sawir aanan ahayn inuu qof kale ka haysto marka ii sheeg wariyaasha markay yimaadaan waan raadinaynaa wariye haddaa tahay ood ku sugan tahay waddanka Kenya haddii aad muxuu ahaa ii sheeg booqasho ku timaado magaalada Nairobi nala soo xiriir waxaana rajaynaynaa wariyaasha kale goobaha kale ku sugan ayagana inaan fadhigooda ugu tegi doono intaba muxuu ahaa ii sheeg waaye aragnimada leh keliya xusuusta wariyaha ee xiisaha wararka ma ahan oo keliya inaan dhibaato un ka sheekeynayno dadka qaar waa qabiiro oo yacni saxaafadda ah waxaanu idinkaga soo tabin doonaa saxaafadda iyo sida ay tahay iyo shaqadoodii iyo shuruucdeedii iyo muxuu ay sheeg si bulshada ay wax badan uga fahmaan hawlaha saxaafadda abuqaadir waxaan kaa iloobay wariyuhu marka aan ku leeyahay saxaafaddu waa waxyaabaha inta badan horumarada dadku ku sameeyaan anigoo gabara saxaafad ka shaqeynayo muqdisho jooga ayaa waxaan war u aaday before intaan xilka la magacaabay ka hor waxaan news inaan kasoo sameeyo u aaday gobolka Shabeellaha waxaan u aaday inaan gudoomiyaha gobolka soo wareesto oo aan sheeg khayraadka ku jira gobolka Shabeellaha dhexe beeraha iyo xoolaha iyo aan wax badan news kasoo sameeyo anigoo sidii u aaday ayaa khayr Allah siiyey gudoomiyihii hore ee markaas gobolka Shabeellaha ahna hadda madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudla Xuseen wuxuu runtii la dhacay habka aan shaqada u wado sidaan aan u jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed tusiyo deegaankaas ee gobolka Shabeellaha deegaanadiisa ee wabiga leh ee beeraha leh ee xoolaha leh ee barwaaqada dhexdeesan tahay inaan bulshada u soo tabiyo asagoo taas la dhacay daraaddeed wuxuu jeclaystay inaan maamulkiisa kala shaqeeyo weliba xataa waxaa xaqiiqa markaas madaxweyne ku-xigeenku wuxuu jeclaa inaan ka noqdo meesha afhayeenka gobolka oo aan u noqdo afhayeenka gobolka laakiin hadda nasiib imaysan ahayn oo markii dambe waxaan isla garanay inaan gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka aan qaato
madama aan haween ahay haweenka wax u sheegi karo in badan uu arkay isagu inaan maxaa lagugu dhiibi waayey gudoomiyaha haweenka ururka gabdhaha ururka gabdhaha maba jiro ay barnaamijkina soo xir maadaama aad adiga gowjoogala tahay aad baa umahadsan tahay dhegeystayaal daawadayaal saaxiibayaal dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka ugu taxan tihiin fadlan haddaa ku cusub tahay channelkan xiisaha wararka subscribe noo saar like noo saar videoga waxaan rajaynayaa in xiisaha wararka u leeyahay friends fara badan hadii aad hal mar daawatay barnaamijkan mar walba barnaamijyadiisa ku xirnaaw markasta waxaa lagu wareystaa dad khabiira ah oo takhasuska saxaafadda si fiican u yaqaana adiga laftarkaaga daawadaa waxaa laga yaabaa tomorrow inaad wariye noqoto oo aad ka mid noqoto wariyaasha ugu caansan magaalada adigoo kusoo caanbaxaya ama wax ka baranaya xiisaha wararka channelka xiisaha wararka waxaan u mahad celinayaa cabdiqaadir kuwaran iyo weliba cabdiqaadir koronto oo runtii ah laba saaxiibo oo channelka xiisaha wararka in badan bulshada soomaaliyeed uga tabiya barnaamijyo kala duwan aada baad u mahadsantihiin waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada nairobi caasimada dalka kenya aniga iyo cabdiqaadir iyo tiimka wariyaasha halkan jooga muddaan sii damaashaadi doonaa sii wada joogi doonaa aada baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.